sida idiin muuqataa halkani waa qayb lagu daawado yaxaasiyada. Yaxaaskani waxa uu ku jiraa biyaha. Gabadhani qayb ayay ka ahayd dadka tababaray yaxaaska. Hal mar keliya ayay gacanta gelisay afkiisa yaxaaska. Iyadu waxay rabtay in yaxaasku si yaroo degan uu markaba gacanta afka uga soo saaro, laakiin markiiba gacantii ayuu isku duuduubay. Waxaanu isku dayay inuu gabadha kala jabiyo isagoo kala wareegaya. Iyadu waa xariifad markiiba biyaha ayay dhex gashay si aanu markaba ula wareegin oo gacanta aanu ka jabin ama aanu ka goosan. Mid ka mid ah dadkii la saaxiibka ahaa yaxaaska ayaa aad ula yaabay markiiba biyaha ayuu ku dhacay. Yaxaaskii ayuu dusha kaga fadhiistay. Sababta uu dusha ugaga fadhiyaa waxay tahay in yaxaaskani aanu iswareejin si aanu gacanta u goosan. Inta badan yaxaasyadu marka ay iswareejiyaan waxay ka dhigan tahay inuu kala jabinayo qofka ama inuu gacanta goosanayo. Waana awoodiisa ugu badan kala wareejinta yaxaasku. Waxa uu cunaya markaba uu isku wareejiyaa isagii kala jabinaya. Gabadhani si aanu kala jabin ayuu ninkana dusha uga fadhiistay yaxaaska oo aanu dhaqdhaqaaq ama nuuxis u sameeyay yaxaasku. In badan ayuu haysanayaa gacanta oo ninkani uu dusha kaga fadhiyayaa, waayo ma jirto si kale oo lagu badbaadiyaa gabadhan gacanteeda. Inta uu ku fadhiyaba waxay ka dhigan tahay yaxaaskani inaanu kala wareegi karayn ama aanu wareejin karayn gacantan si uu u goosto. Marka uu ku daalo isaga ayaa afka kala qaadi doona, kadibna gacanta ay dib ula noqonaysaa iyadu. Tani waa xaalad adag oo inta badan ku dhacda dadka xawayaanka saaxiibka la ah. Xawayaanku saaxiib ma galo. Maalinta uu gaajoodo ama uu ku baahdo khasab ayay ku tahay inuu ku goosto. Markan waxa uu sii daayay gabadhii, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay ninkani sidee ayuu uga badbaadayaa. Waxa uu isku dayay yaxaasku inuu ninkana soo dhaweeyo kadibna isagana uu cuno, laakiin inta badan yaxaaska qaybtiisa sare ee afku ma shaqayso, keliya waxa shaqaysa inta hoose ee biyaha xigta. Waana sababta ku kaliftay qof walba ama wax walba uu cunayo inuu isku wareejiyo. Ninkani waxa uu isku dayayaa sidii uga baxsan lahaa yaxaaska. Si degdeg ah ayuu markiiba uga booday,